نورنتا أرين مهمة وأرين لوب بحنا إن مرة رقبتو دت كوه هجرة دت مقرة سوالدين تي كينيان يهين يجان قوتيا أنا كورا دابي وكينيان أفرد الحسن كمان اللي هي تاون شد قرة سوكا قوستي حتى نوحانا هيد قوتي كار قوتي وانقلي وفرح مقرة سوي قوتي نوان هجرة مركا وانو شيء أرنتا وارين ونكسن دولة كينيان وحلو بحنا هي أرنتا إنا يهرسو قبتو dadka u dhashay Kenya ee ku nool xariiqaha qaxootiga dhaab ee dalka Kenya oo markii hore galay faraha qaxootiga ayaa iminka soo dhaweeyay dabcan barnaamij farabixin ah oo dawladda dalka Kenya ay ka waday xariiqaha qaxootiga dhaab sida degmada dhaab iyo caana juqur dad fara badan oo markii hore la sheegay in duruufo kala gidisan oo dhanka nolosha ay ku riixday inay galaan faraha qaxootiga ayaa hadda laga saaraya farihii qaxootiga ay galeen si ay u qaataan sharciga rasmiga ah ee Kenya ee loo yaqaan kabandhaha dadyo kala duwan oo markii hore dhibaato kala gidisan kala kulmayay faraha qaxootiga oo aanu loo ogoleyn inay gudaha xariiqaha ka baxaan ayaa hadda tani u arka inay tahay fursad dahabi ah oo soo hooyatay waxaana xafiisyada ee dabcan dawladda ee dhadhaab iyo sidoo kale caana juqur ka soconaya ee barnaamijka farabixinta iyadoona dadyo fara badan ay wadaan ee dadaalada la xiriirinaya farahii hore ay u galeen isaga saaraan barnaamijkan ayaa la aaminsan yahay inuu yahay mid muhiim u ah dadka ee Kenyaanka ah oo ku dhaxmilmay dadka qaxootiga ah oo ka yimid ee wadamada ay colaaduhu ragaadiyeen qaar ka mid ah dadka ku nool xariiqaha dhadhaab ee dhalinyarada ah ee soo dhaweeyay farabixinta oo nala hadlay waxa sheegeen in qudhood ay ku faraxsan yihiin barnaamijkan sidoo kale odayaasha deegaanka ah ee ku nool xariiqaha dhadhaab ayaa dhankooda sheegay in tani ay u tahay fursad muhiim ah aynu ku boorinayaan deegaanka galay faraha qaxootigana iska saaraan magacaygu waxa weeye Cabdidow Maxamed waxaan ahay duqeyda joogto waxaan ahay xagaareena joogto dadkii deegaanka ahaa oo Kenyaanka ahaa aad bay u rafaadeen rafaadkan waxa keenay barida qaxootiga la galay marka hadii kabaan aad qabtay kabaanihii kuma soo baxay waxa lagu leeyahay qafara qaxootiga ku jirtaa marka hadii ay mataqaana dibadijin ay noqoto waxa lagu dhahayaa waxa leedahay mataana fara waxa ku jirta kabaana leedahay marka waxa ahay marbaan aad u rafaadno oo qaxootina noqon wayne maxuu ahaayey noqon weyne maxuu ahaayey deegaana noqon weyne marka aad boor faanay marka dood dheer kadib farabixinta ay maatay marka dadkaanagii oo ma taqaanay igbaalihii oo ma taqaanay maxaa hawaayey yaa kibaalihii yaa si fiican u heleen markii farahi laga bixiyay marka hadalada badan baa haray oo ma taqaanay maxaa wadi meesha ku haray oo fursad aan u helin inay ma taqaan kibaalihii soo baxdo maanta waxaan filayaa hadii ay dadkii ay ma taqaan maxay soo noqoto farahii soo noqdeen oo farahi laga saaro in kibaanihii toos loo dan la wada helayo oo ma taqaan cariiri aan ma taqaan oo qaxood ma taqaan ay kibaane inuu san imaaneyn baa ma taqaan waxaan hayay aan igala muuqata meesha marka aad u mahadsantiin kibaanihii buu helayaa oo sharciga dawladda ma taqaan iyo xaq oo ma taqaan dawladdu ku lahaa yuu helayaa marka waxaan dadka ugu baaqi lahaa inay ma taqaan waxaan hayaa arintaa ku dhiraadaan oo kibaanihii fariha iska saaraan oo si ay ma taqaan sharciga ay ku helaan ay ma taqaan waxa ay ku dadaalaan yo magacayga waxa la dhahaa Shafi Cabdi Cabdi oo fursadaas waa fursad aad u qaali ah waan jeclaan lahaa inay dhalinyarada ka faa'iideystaan yani janis hal mar soo maray waaye dhalinyarada saad ogtahay waxa waaye farabixinta aad ayay ugu fiican tahay sababtoo ah faraha qaxootiga aad ayay ugu dhiban yihiin oo caqabadaha ka haysta waxa waaye gudaha ma geli karaan oo baasaboor ma qaadan karaan caqabado badan bay ku qabaan soo waxaan jeclaan lahaa inay fursada ka faa'iideystaan aadna waan u soo dhaweynaya Masha Allah waa fursad aad u fiican oo noo soo kordhay oo aad aan u raadinaynaa hadaan dhalinyarnahay oo aad iyo aad aan ugu mahadcelinayno dawladda Kenya iyo hay'adda UNHCR waa arrin fiican oo aad aan ugu mahadcelinayno inay maanta faraha aan fursad u helno inay nagala bixiyo saa daraadeed waxaan leenahay dawladdan oo u mahadcelinaynaa magacaygu saddexan waxa uu Warsame Maxamuud Nuuri Alla aragtida hadaan ka dhiibto arinta ida horta maadaama marka koowaad ma hadda ay bilaabatay faraha bixinta oo ma artay oo farbixinta qaxootiga oo dhalinyarta ama deegaanka ahaato ama qaxooti ahaato horta ma bilaabanin waa markii labaad marka koowaad hadaan ku bilaabo waxay bilaabatay 2019-kii dad beena ka faa'iideystay insha Allah yaani in kula hadlay kamid ah ma garatay waxyaalaha badan ay leedahay ma artay caqabado fara badan soo marnay intaan sharci maalka dalka aan qaadanin Kenya inta koor caqabad badan ay lahayd markii aan qaadanay kadib caqabadihii fara badan aan la kulmeenay way naga yaraatay waayo qof dhalinyaro tahay oo horjeed leh waxa leedahay waxaad rabtaa inaad mustaqbal aad u bisato waxaad u baahan kartaa passport oo baahan kartaa ma haysatid
حاسوبين اسمه قريس مرك مركا وحن أركا فرصدا إن هي تي فرصة قالوا إيه حن كوب بورنا يا ذلك ما أرتي ديان كأم قصوتيه قاستة وليه ما أرتي لبض نعبه وحن كوب بورنا إن ما أرتي أي كيف إذا استان فرصدا إيه ده محمد هذا المعلم بليد هذا معي أنا طبعا وحن أركا سير نظام لو هذا ونكسب بنو أركا يا نظام كاسن إن لو وضع الله جاجان هذا يعني أبريها يا هاو كفر حسن هاي إنه ده كان فراها قحنتي كجري إن فرا لو صاروا ولي وحنوصب بحاي فرصد أدوين أن كتير كرنا إن ملكوين مشا عن جونا أو آه إن إنن جودها سيجرنا جودها كيني عن سيجرنا شق أور مشي سانكسي سميسنا الحمد لله فرحة أدوين أي نطع دتك سيد وين وفلان قيا إن أريمها قحطيك يوسدو كله دتك دبعا ديان كه فرها قحطيك قلي حدنا لقى سارة يا آمينسن إن هدي دتك كان فرها لقى سارة ay heli doonaan barnaamijyo muhiim ah oo ka mid ah inay dhalashadii wadanka qaataan wadankana si nabad ah ugu dhex socdaalaan sidoo kale barnaamijyada kale ee dadka deegaanka ay xaqooqdu u leeyihiin ee ay hadda ayaga ka maqan inay helaan taas oo la sheegay inay tahay fursad muhiim ah kiyaanka waxa lagu booray inay gudaan iska saaraan faraha qaxootiga maadaama ay yihiin dad wadankii u dhashay isla markaana faraha qaxootiga ay yihiin ee ku caqabad markasta ku noqon kara aadan abdu abdullahi murtiile warbaahinta shabeelle xariiqda dadab إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهلي كران إنترنت فايبر أه أو حواري سوية هاي 14 ميجا بايتس بير سكن أين لسو عدان رسيفر أي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كو هذا البلاجة